halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda wareegtan raadiyaha Burcuul laga dhageysto sagadaha sariibadaha suuqa halkaad marayso. Amar degdeg ah oo ka soo baxay laanta xafiiska socdaalka ee gobolka Togdheer wuxuu farayaa dhammaan wixii aan ahayn muwaadin reer Soomaaliland ee ajaaniba ee ku sugan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Waxaa la farayaa inay qaataan waa warqadda sharciga ee joogitaanka dalka ciddiidiida kama dambeyn. 25-ka bishan aynu ku jirno, 25-keeda wixii ka horreeya ayaa la qaadanayaa. Waxaa la tegayaa xafiiska laanta socdaalka qofka ajaanibka ee diida 25-ka wixii ka dambeeya. Amar waxaa loo haystaa oo ciidamada qaranku ay haystaan inay dalka ka saaraan oo ay ka tarxiilaan.